sharaf kale iyo xildhibaanada qaranka ee xildhibaanada tuulo goboleedyada iyo maamulada goboleed ee soomaaliya dhammaan inta maanta meesha ku xaadir ah oo ay ka mid yihiin ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo muwaadiniinta meesha joogta soomaaliya madina iga gudbama salaam diiran oo qadarin gaara leh la isugu yimid oo loo xisaaray jihaynta siyaasadda soomaaliyeed lagu maaraynayo ama geedisoodka lagu maaraynayo wixii ka dambeeya 2016 sida dalka iyo ummadda looga bixin lahaa iyo halkii loo jihaynayo ahmiyadeeda gaar ah waad sheegtay waana ahmiyad aad iyo aad muhiim u ah ummaddeennana ay sugayso midhaha ay dhalin doonto sidaad ka warqabtaan markii oo ay dhammaatay markii ay dowladda iyo laamaheeda isku raaceen iyo gobollada iyo degmooyinkaba in aysan dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod qofkiiba hal cod aynan dhici karin waxaa meesha soo baxday sideebaa suurtagal ah oo dhaqankii dimuqraadiyeedka oo dalka ka bilowday looga sii gudbaa in taladeeda laisu dhiibaado la maskaxshiilo dadkoo dhan ay xulalkii loogu gudbi kari lahaa ay ka fiiriyaan markiiba golaha shacabka arrintaasoo u kuurgalay wuxuu ansixiyey qaraar odhanaya in madasha noocan ah la sameeyo ayuu guddoomiyey waana ku mahadsan yahay dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha goboleed in arrintaasi markiiba ay suurtageliyeen isu imaatankan iyo intii gacanta ku siisay oo xag farsamo iyo xag talooyin iyo gacan ku siiyey waa ku mahadsan yihiin mudan madaxweyne mudanayaal arrinta maanta laydin horkeenay ama ajendaha laydin soo hordhigi doona waxay u badan tahay tabteebaa looga gudbaa 2016 hase yeeshee waxaan rabaa marka aad xulalka eegaysaan yaysan ku koobnaan sideebaa lagu keenayaa sideebaa la yeelayaa keliya ma aha way ka ballaaran tahay arrintu waa inaad u fiirisaan arrimaha oo dalka horyaalla oo dhan oo ay xiriir la yeelan karaan inaad ku soo xidhaan waa lagama maarmaan masalan saddexda qolob oo waaweyn oo nalaga sugayay oo qaarkoodna ay fuleen qaarkoodna ay weli qabiil oo yihiin ay ka mid yihiin sida dib u eegista dastuurka oo lagama maarmaan ah inta arrimaha dhaqanka dastuureedka oo sidiisu sii socdo ay ka mid yihiin federaalaynta dalka oo ah dhammaystiridda dowladaha xubin ka noqonaya federaalka iyo sida loo dhisi lahaa aqalkii labaad xiriir bay la leeyihiin arrimaha aad ka doodi doontaan waxaa kaloo arrin saddexaad ee xiriir la leeyihiin oo marub inaad fiirisaan loo baahan yahay waxa weeyaan dimuqraadiyeynta dalka oo ay ka mid tahay axsaabkii siyaasadeed siday ku dhismi lahaayeen ku howlgali lahaayeen oo hore loogu socon lahaa dhammaan arrimaha aada laga hadlayo xiriir gaara ayay la yeelan doonaan iyo guud ahaan in la fiirsho go-aan kastoo aad qaadanaysaan xul kastoo aada noo soo xulaysaan oo isku soo raacdaan waxaa lagama maarmaana markii intaadan markaad qadarinaysa ama qiimaynaysa micyaarka aada gelinaysa ama termometrka aad ku cabiraysaan inuu noqdo 4 walxood inaad marba fiirisaan amniga ma kuu suurtagelinayaa hantida aada haysato ma kuu suurtagelinaysaa haddii aad lakuu cududka fulinaysa ma kuu diyaarsan tahay saadka loo baahan yahay ama logisticada loo yaqaano ma haynaa iyo waxaa ugu daran ugu weyn oo aad loo baahay in la fiirsho waqtiga aanu haysano ma ku fulin karnaa xulkan aanu xulnay qodobadaasi waxaa weeyaan kuwa falgelinta ah marka aad gelaysaan inaad u fiirsaan waxaa kaloo aan dardaariga ah ilaa iyo 2020 muddo waxaan kusoo dhaqmayna oo dalka ka bilaabay dhaqan dastuuri ah 2012kii sidii marata xaaladda ay ahayd way ka wanaagsan tahay 2012kii dastuur oo markaa u degsanaa dalka ma uusan jirin maanta waxaanu leenahay dastuur saa daraaddeed waxa la yidhaahdo brotocol oo lagu dhaqayo dalka ma jiri doonto taa tureed tan xigtana saxiixayaal anigu diyaar umi inaan noqdo madaxweynahan diyaar uma inaan saxiixa noqdo baarlamaanaa joogo saxiixayaal wax la yidhahdana ma jiraayaan marka saa daraaddeed wax alla wixii aada gaaraysaan go-aanka aada gaaraysaan ha loo ilaasho in dastuurka ay waafaqsan tahay golaha shacabka wuxuu
يوجد برلمان كفرات وحو ديار ويها يقعان كالسؤال قاعدة هدود السوية حدي سومالي اسكوا وافق لي او مجيسة او دستور كاو عفوا فجير كاسوا كوميتمنت او برلمان كذلك قاعدة حسب يشي مر الله مرتي اسحل الناس وضحني كاسوا اسو هو وين او لسويدية او باهم وحيتهي عارين تتاني عن اسحلني عم عن ادورني ما ارون يهي دلتا ما تحي عارين كتو دينيسة امد الصومالية محاد ايجوك مرحلة ونحسن جينيسة ما يهي حل كان كاني حل عن بباسة اصبه هرله نو كينا ينو سمعهانين انت هو ايجا دردار وان رضي ان نفكابو حوال كي عبدو مدخلين الجمهورية انو جيدي ان نفكابو ايان ايان جعله وحكالو عن بلنقال ايا وانو كوهد لايا مقع الشعب ايا ان برلمانك فدرالك وقعن بوحدائي ولا تشي جوكا اللي يشو برلمان لذا كوهد الجراء يكون اسم جوانا كل يقول ان كان سينو بوحدا حان نقطو حقا ولا تشي شروع ده فدرالك انو دجينينو حان نقطو حقا هي الاسدة اللي بعنا ده ايو مامو كبرلمان ده قبرلا بإن ان ديار امهي انو تعلينا فلينو ولا تشي مسدلك ورسنان كيسي اي نيشا او اي مرنا تسيوي ناتو وحان اقدم بنتي ربي ان مارتا او ان خوصة كحريقة محالة دمات دلك او مريو وحان اقابلني محالة حساسية مرحلة تانيك قود بكيدا وحقوق باهن يهي او آدي ادلوغ باهن الاخرى مد نمو اتكيغ انو مد احادو قوان كأنو جاري منا انو احادو قوان مسكح صوماليه كسو شيلمين مسكح صوماليه كسو قوي ومد صوماليه لو قوان منا انو نقضو لكن وحيالا انفلونس كلا انو سميش سامين او سفويا لنم وعلا قلوم بارمان ايو حلال كأودن حل او ميشن كثيرا مجرو حل والبا ميز كهلا سارو كي لقنا ايو هن نقضو صوت اللو جمعي انك اوردن انك قرحنا الشعب دينا او اوجي هاي او سي دهترا او ميسا او لوغا قادو ميسا انو قادن اينا بس انو قادن اي سيابا او اوروي هاي ان شعب دينا او شيكي كبنا لنا او اوجي هاي انو احادو ارين تاسي انك او احادو كدرين انا سيدا وغشتا انا وقدم بين في مدونا انا هل كدرادو قبل كيسي مدحوينها شريعي ان بدلنا وحان جعلها انا كدقي سنو مدحت كلا واحد سن راح لك كوار سن وقدم بنتي وحان خبا ان ان امها تعليو اوتي وكبيري عن الهدو ما هاد علمتي مدحوينا وجيدي لما ادي سواء ابابو شي ادي كعنكو سيسي حق فرصم وحق حنتي هي حق مسرح iyo digisi qoraalada iyo kulligooda gacanta nagu siiyay mahad gaar ah ka gaarto salaam gaar ah oo xaan salaamaya dhamaan safiirada meesha jooga oo nagu soo sharafay fadhigeena maanta iyo gacanta ay mar walba nagu geysanayaan magaca shacabka iyo golaha shacabka waa ku mahadsanayeen wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh